اسمعان ايش تسمعان وخطره خطره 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 يا بم بم بسن بالله لك يا عم بالله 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 ها سوكرا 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 اوي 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 رجي اوي رجي اوي رجي رجع ها اوي تمر كان كم ظهراتنا عاود تمر كان كم ظهراتنا واحد كان دقدق وسوكرا يعود بلا فتاش يا سوقطه يا سوقطه عاود يا سوقطه ايش سوكرا ولا سوكرا يا عاود طبي قول يا حيو قرا ماي طاح كين صيع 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 سوسا شبا عاو معويسها على طوره يا نقسانت على طوره يا رجع اول رجع اول رجع رجع ها اول تمر كيف كم ظهرات انا عاو سلامت يا خاقه دي بروح نقول حطاو النقبه مش فدنا قاطب ما وريت يلا سوق منا يا عاو يلا سوق منا يا واه حراويسي واه وضع شيكيسي نو بروغرام انو بروغرامي دي مسود ديارنو سادنو ولا سعطان وايو انو بانتا يد عندنا ادر بالها كمار رفنو كودها وانو سكا سوق الله انو وانو سكا كينسا سالانا وانو دونا شيكيسنا دوينو وانو دخب احنا ونا عير حق قولي وشي نين ايشي دراس نين بان رواس راك يسود هيجي كنت أحد النين هس رجع عايز إيش ده هس نجا عايز إيش ده وكش ده دار قوامك سلام وامك سلام كينج يا سوق طيان محمد نعاو يوم كشة كان أي سوق قطبل hartawni wax halka ku soo qortaan raag qulacow halka hoos wax ku soo qortaan aad qulqulisaan maala yacni ku soo qortaan cidiba akhriin wax ku soo qortaan magaalada joogto si aan cid walba magaalada joogto aan soo arko in yaro wanaag yar aan u dareemo si aan u dhaxdo wadanka kale ka daawanayo ma sha Allah walaahay magaalooyinkiina bar sawir qulqul hada intani soo tahriibtay mid kaaba wadan fiican u tahriibay bal aan aragnay ama subax bay idin tahay mar wadeeqo saban walaa wasi Soomaalida Soomaalimada ka tagtay magacyadooda lagu garanayo bay oo anaga habeen baan tahay walaale may yaa walantin caawa baba billion way caawa baba billion Los Angeles baa joogta caaqil yar Mustafa Copenhagen ama ay walaal Copenhagen ma garanayno wadanka noo sheeg wadanka ama hadaan wadanka garan lahayn qaarada noo sheeg waxa weyn caa waxba baraya qalalaaso waa iska doodaysaano alla qudus baa la qaatay alla maxay baa la qaatay Donald Trump baa saayay beer kale digu dhufaa waxba baraya qoon buuxda ka siinaya adduunku qaabka uu socdo siyaasada socota waxa aydan waxa aad moogtihiin inaan garanayn iyo dadka adduunkan waxaan dhibo dhan ka dambeeya aad isha raxayba soo wada gala oo wadamada joogtaan isoo sheegsheega dan breaking tuto dhuma oo ay yaroon magaalada soo qor asuu sheegay wadanka digal lagu soo qabanay Switzerland chow Istanbul buul kasna chow Yaqub Arts Istanbul ma shaatir Turkiga waa lagu salaan Erdogan badaad ka lagu salaan Hargeysa ka daawanaya xaafada Bibsiga Bibsiga joogtaa waan ku salaamay aad baan kaaga qaada walaal Cabdi Fataax Xareed aad baan ku salaamaya yaa daawanaya kala mal what the fuck really adiga ay ku kankaa amal dooftiina ama adeysidi amal dooftiin le ogaadeenki wax ka sheegaysa bal iyada iyo dooftiin le ku qortay qomaya habaarka qabtaa doof baad ku habaaran tahay maxaa sad ogaadeen wax ka sheegaysa awooga ayaa bahaaba lagu aga wargabadh habaarana na ogaadeen maxaafka ku galiyay raabtigay ka hadh ka hadhiyan lagu habaaran waraad like isaar like badan intii ku jirta like badan isaar like taa iyo roob dalka di dacayd inay la like taa kugu yare like badan isaar saar balna ficil ficil haasnimay igu saar like waa jeexas may aqal yar ah aqal yar mustafa yar laa mu qanta aqal yar ana mid ma naqana ka fanaanka ma naqana qof kale aqal yar la ma qana
برنامج لما سود يا ري برنامج كبير هو ذوق بحمر مر الله ما خلاه يفكوا صوبه من اللوبين هذا رجال يسو إذا كل الله يتلاشى الأعين تصوح صني برنامج عشق ما برا ولي ما أنا بيني ونيو موبل كده ناوي قط شوي ما قاعد يدي ندرق من قارك حتى وجوج أني جبي سومراي تطلع بس رح يعرق هم اللي ينتقد عليك شمال شمال إسماعيل عبد الله واحد شوكتها سيدني أستراليا نوطن في عمبة شوكتها قيل بابك أبو حلال ووطن خاصة ويسك ويبالله يام بقيل بابك ريح بضال أربعة والله وارسدها بقيلو ده وانك يا أبا أمر كيلاهي فيديو غشار لها أنو شار لها إذا ما يرادل لكوا مهم في لايف كالون سوغلي دون وقت دنبانا وان دي كبه هندونا يا شار ترى صوبتها لباء الرمودو مهمة دي حيا عاو تنكو باد أقوم بادي كسيني يا حمايدي كبرا يا دونكا يا سياسة الصعوتية قابك وصعوتو تغ برنامج كلا بادنا الله يفكران سوق اللي دونا هدو ألا يرام أقران أي وقت كان سوق اللي دونا عندما دونا بقران معي مركا لبدا برنامج بادي صوح يا الله يفايدي كسوق اللي حي كاكو باد بالورتا إما كان سي دياريي أنا دي كبرا واح مركا قف قف عن قف هيا دا إيقا قرا أيام صوق اللي دونا صوق بان دونا إذا كم ده مرقى إستشارة روح اسمع معاني هرتي إذا يرعى على الرسيان كيني عن شعلة ذا نصو قبته أو الله فلو في واحد صدر دراو سيان وراه كاسا أقول لايك بدنا يو لايك بدنا يشود الدري سيان كوسو قبته معناه واحد كيني يقصو الدار ما صو قبر إياه ورفايو سناك بتشوك تمان شاء الله عير قابي يقصان وما قال هذا بركة سان فرم دوسة مرحبا دوسة دكوك دكتي جاي ذنكي دوسة مرحبا نمحوك دوان أدم أكو سلام يا ما شاء الله ردوسان ردوسان ما سلام يا ردوس وتس كان محمد هذا ردوس ما ردوس لو جب حياه وياه ما لا أنك يا ورا فيديو قا إيش كسر ودرار سومالي أو نن وحاء وحلي يا بنتي صوت دون وترام ويجري وحنو أقون صدي عاصمة جيروسلام أو جيروسلام واف إنجليزية عادي هان عربي هان ما خلا خيوا خيروسلام أما جيل السلام أما قدس واسكم مقع مقالو دي الله يسو جيل السلام يو قدس واسكم تتكين دو دو هم الله دين قرنين تتكين البحثان وشيكي تدان قرنين باتشرا قدس يو جيل السلام لبا كلا مقع بيو كلا يقانا لبا كلا مقالو لكو اسكم وهل مقالو أم با قدس يو جيل السلام لوك ربحي برقي هران وحل روشري بابل قرآن كانت ديكتم ويانا ببابل ببابل هاروت وماروت انا آيات مغشم ويانا بابل نوال روشري برقي هران وحيات بقرتو يدي وقه رئيس بيهد مرقا بابل نوال إلى مقالة قدس أو بابل أما بابلون أما بابل جيروسلام إنجليزي هم نقولها تي كلام حياد قدس نوال حويا مقالة مقعيدة أقصى نوال مسارتك مقعيسة مسارتك قدس لما رحو كلا قرو مقالة قدس إلى أما جيروسلام أما بابل مسارتك قبضة الذهب كالا نوال إلى مسجد الأقصى من القرآن قد قتم ويان سبحان الذي أسرى بعبده إلى المسجد الأقصى سوما مركا أقصر ولا لهذا مساجدك أما مساجدك كورك الذهب قال ده سوما على حالنا صغير فلو مقبل بيحة وريا هاي شيء هاي شيء وريا قرب بيحة هاي قرب حكم حقتك وادي لك افتما يا ضد ما كل ده هلا يا هاي قرب عاد بدي سلام يا وحاتين ضدك كل يا أتو سوما على أرضن ما خلاص هو ده جي يا سوما على أرضن ما خلاص هو ده جي نكِي وحكارك مين هاي قرب بيحة محمد شعل رأي قربح بهذي شيء مر ربنا وده حشره ضبط أنا يقول هذا مقرب بحب كتمت رأي قربح محن ما يقانن قبيلنا ما يقانن ما بقرنا يام بقبيلك الله قبيل كيهين حتى نينك صور رأي قربح كيمت ما بيجي قانن قبيلك ياهي أصحابه يقول واحد يسوي قانن مقاعدة يمقع بيهون ما يقانن قبيلة خاص أنت مكش على وين ترى قربح ما شعل على صور ويوحي له قربح وضد لقده يهربه وصمالي دون يخده يطلب به قبل خير والله احمد محمد احمد ام موسى انا امتى صوحي وتاغنت جرامي محمد وما سكرنا يعني احمد محمد موسى بابل لما دها يوري صاحب نجد بنت والمحام بين كاغ شي محام كفايدي ملعب عليه سنه وري مين كلا قاد كم ضاوه يدو بنت صاحبي ترميسه انا يروح اللي كبر السياسه ادونك
isku soo wada dareere miyaad dhammaystirantiin ma intanunba online idinka ah mise waxbaa haray weli sheertiina miyaad illowdeen mise maydaan dhihin sheer hala taataabto haddaba sheerka ha lagu qalociyo sheer haddii kale wallahi baalaha la iska rafeeya wallahi mobilka wuu istaagi lahaya jigjiga hon faarax axmed sheekh jigjiga janno aniga jannada naga daayo jannadu waa taa akhre ku taalaaye yaani imika lagu soo wadayaa magaalada yare fuulka on lagu cunay jigjigaad kasoo hadlaysaa maasha allah igu sanan reer jiga oo dhan galaxlay sallexlay wariya yar sallexlay kasoo hadlaya magaaladan ku dhashay bay ku dhowdahay awaaran ku dhashay ridwaan holan inaan sallexlay bay joogta allah kugu dhaadigay sallexlay iyo abakor iyo awaara way isku dhow yihiin soo moogi sallexlay cid kala dagay daydan garanay anuu nin habar gidir baan ahay aan iskii baro qabyaaladiista ma yihiin laakiin habar gidir baan ahay dadkun habar gidir aan iska noqotaan iska taageertaan baa idiin fiican in ogaadeenna waa raabtigay hadda barasho wanaagsan cidigali waxaan ugu leeyahay casan dib u fadhiista waa daahir cali soo iyo jenraal jenraal muxuu ahaa kii midooba iso qabo jenraal caydiid iyo daahir cali soo iyo kuwaasaan lamadaarna ila haysta may daar king waad khaldan tahay wuxuu yidhi daar king wuxuu yidhi iminka waadaydan arkayn yuhuud baa iska lahayd magaalada may markii hore yuhuud ma lahayn wuxuu ahaa qibladii ugu horreysay soomaalida ayuu ahaa masaajidka aqsa qibladii maka ka horreysay berigii hore maka looma tukan jirin waxaa loo tukan jiray xagga waxaa loo tukan jiray qudus baa loo tukan jiray dadku masaajidkaasay sujuudda u jeedin jireen la haysta boosaaso maxamed daacad boosaaso kasoo qaylinaya waayehe intaasaa nagu filana iminka magaalada hanoo soo qorqorina ma akrinaya inta ka badan waan daalabee waxa weeyaan horta koo waxaan ka bilaabaya donald trump hadalkiisii waan taageeraya donald trump waana taageeraa sababtaan u taageeran kuu sheegaya ninku wuxuu doonaha ku hadlo ciduu doonaha ahaado cadowgu doonaha kugu ahaado marka uu ninku uuna dadkiisa khiyaameynayn qabiilkiisa waa dadka cadcad baan ka hadlaya donald trump waa nin qabyaaladiista abaa la yidhahda o raysistiya waa run uu yahay wuxuu raysista laakiin ku noqday dadkiisu u doodaa eegada dadkiisa cadaanka ayuu u doodaa dadkiisa cadaanka ayuu dadka qabiilada kala dhan uu necab yahay dadkiisa laakiin uu jecel yahay wuxuu meesha u fuulay waa dhiig baa qaaday dadkiisii oo baylahsan buu arkay oo dowladdu dimuqraadiyada iska maamulaysa maraykankanoo dimuqraadiyaddii buu ka booday waayo dimuqraadiyaddii baa waxay noqotay qurun iyo balaayo kaley keenaysaa marka saa daraaddeed buu hata waddanka u qabsaday inuu dadkiisa waxu qabto la iloobay dadka cadaankaabaa la iloobay oo dad kalon baa loo shaqaynaya iminka dadka cadaanka wallahi waxa wadooyinka wada taagan maraykanka ee wada tugsanayo dhan waa wada cadaan bay u badan yihiin ee bilaaguryaha markaasaa dowladdii maraykanka waxay samaynaysaa intay aayar iska tagta africa oy weerar ku qaaday ama carabta intay tagtay weerar ku qaado magaalo oy dhowda ka saarto dadkii baabiiso ayaa hadan leeday walaal waddankaaga anagaa baabiinay kow iminkana waxaan rabnaa inaanu qaxoonti ku qorno oona ku geyno maraykanka bal maxayba marka hore may u nabadgeliyaan may ciidankooda ku imanaya waddankaaga la baabinaya dadkaaga la odhanaya hun qaxoontiga isqor halkaas ka qor maraykanka lagu geynaya dabeedna maraykanka la geynaya intaasoo $30,000 baa ku baxaysa qofkii inta barnaamijkiisa lagu guda jiro ee la caawinayo dhan dadka cadaanka oo fiirsa wadooyinka taageen maraykanka way tuugsanayaan dadkoodii dad qaxoontiyana intuu waddankooda soo baabiyu soo ayuu soo guraya waa dadka waa hanaanka dimuqraadiyadda ah waxay raadinayaan waa lacag iyo cashuurta u badata waayo dadku markuu bato waddanka cashuurta u badanaysa gawdhe marka cashuur badan bay ku raadinayaan qaxoontiyadan ay guranayaan aan kuu sheego dimuqraadiyaddu marka iyadaa sun socotaa laba dimuqraadiyadda lagu sheegayo waxay kasoo horjeedtaa kitaabka qur-aanka ah aada bay uga soo horjeedaa cid xori ma jirto bini aadamka cid xori kuma noono dhulkan wax xora ma jirto haddaas leedahay xor baa tahay ama waddan xoraa joogtaa xornimo ku ciyaab xor ma tihid ama diid ama doon cid xori adduunka kuma noola xor ma nihin addoomayn wadanahay saan u dhannahay u fiirso waana la leeyahay dad qof ilaahay baa isa keen leh marka marka lagu leeyahay dee xor ma sheegan karta xornimo ma sheegan karta la soco marka dimuqraadiyaddu waa wax been lagu akhriyo uun dad oo la yidhi uun macnaha dimuqraadiyaddu waxay sheegaysaa inaad madaxweynaha caayi karto madaxweyne ma caayi kartid diinta waxay kuu sheegaysaa inaadan mas-uulkaaga caayi karin ma caayi kartid waxba kama sheegi kartid dimuqraadiyaddu waxay kuley kuu sheegaysaa inaad waxa intaad mar iyo gacanta dhinta dadkaad hor caraarari karto oo ciddii wax kaa sheegtana aad dowladda kusoo dacweyneyso u fiirso dimuqraadiyaddu iyadaa sun ah marka donald trump saasuu u qabsaday waana taageeraa laakiin sababtaan ku sheeg waa sababtaan u taageeraa taas ah wuxuu kasoo horjeedaa nimankan qalalaasaha wada waxaa kaluu kasoo horjeedaa nimankan intay waddan tagaan waddan kale dowladdu soo baabiiyaan haddana qaxoonti kasoo guraya kuwaana uu kasoo horjeedaa waxaa markaa go-aanka uu gaadhaya waxa weeyaan lacagta aan dadkaa ku daryeelayo ee qaxoontiyada wadamada aan soo guranayo ee ku daryeelayo miyaan ku daryeelo dadkayga waddankayga miyaan ku daryeelo buu leeyahay waa caqli dee dadkeennaa looga baahan yahay madaxdeenu inay saa samayso intay kolba dalxiis u baxbixi madaxdeenna looga baahan yahay sidiisa u fikiraan
talabaad ee waxa dhacday ee Jerusalem ama Qudus Israa'il weligeed buu haystay aan taariikhda ku soo bilaabay markii ugu horeysay ee Falastiin wadanku Falastiin bal oran jiray Falastiin bal oran jiray waxa degana dad Falastiiniyiina oo Carab yar yar oo Islaama in yar iyo in yar oo Kristaana oo hadana Caraba iyo in yar oo diinta Jewishka haysta Jewish kuna markaa waa diin bay ahayd barigii hore imma markii dambe waxa laga dhigay qoomiyada laga dhigay waa dad ba ku qasbaya Zionist leedahay ku qasbaya inay ka dhigan identity ma aha qabiil ma aha waxaan la yiraahdo Jewish waa diin ay kaga leexdeen Nabi Muuse markuu Ilaahay soo badbaadiyay oo Fircoon ka soo badbaadiyay bada mareen oo ka talaabiyay ayuu waakii Ilaahay u barbaryayay Ilaahayna waakii ku yiri maya Muuse Nabi Muuse ugu ballan qaaday Ilaahay dadkan reer Banu Israa'iil ma wadan dambe ma helayaan mar dambe ma degayaan reer guuraanimi cimrigooda ilaa yowmal qiyaamaha ku dhameysanayaan buu Ilaahay ku yiri Muuse saasuu ku yiri ilaa yowmal qiyaamaha reer guuraabi ku dhameysanayaan buu wadan ma sheegan karayaan waa laga xaraantinimeeyay marka imika dad kale oo Siyoonista lala waxay bilaabeen inay Jarmalka tagaan marka Hitler ba haystay Jarmalka oo adiga arkayo Naziyiin qololeedo nationalism leedahdo oo markuu de sidii siyaasadii siyaab roo kale ama siyaasada North Korea kale inuu inay qabiil ka fiican yahay qabiilada kale oo dhan waa run Soomaalidu inagu laftigeen waxaan soo haysanay inaan qabiilada kale Soomaa qoomiyada kale oo dhan ka fiicanay Soomaalidu ugu sareeyso waa loo baahan yahay inuu qabiil walba ku fikiro inuu qabiilada kale ay iska fiican yahay waayo waxaagu qoyskaagu uu ka fiican yahay qoysaska kale jaarka kula waana taa qaadato wayan oo uu kuugu fiicay saadradeed baad ugu heelanaysaa saadradeed baad ugu adeegtaa qabiilkaaga waayo waxa uu haysta qabiilka reerkaagu inay fiican yihiin waa aqli inaad u haysato waa fiican tahay muxma marka waxa dhacday inuu Hitler ay u arkay intaan horta Hitler wadanka qabsanin Jarmalka wuxuu waxa haystay dad kale haystay marka Jewishka dad kale raadada Yuhuud ayay keenan wadanka ku soo batay lix bil dadu balaayin ba jooga meesha wadanka Jarmalka oo Yuhuud oo diinta sheeganaya marka waxay u sheegayeen dawladda Jarmalka inay siiyaan been xornimo ay wadanka meesha doonaan ka digi karaan iska dhaxmari karaan Yurub taasi rabeen oo taasi awl boos uun waligoodna ay ahaayeen marka waxa dhacday in uu ku yiraahdo ninkan Hitler yiraahdo uu doodo uu demudaharaado uu qabiilo badan urursado qoomiyado badan urursado oo dadkiisa kamid isagu marka madaxweyne ma ahayn maamul muunahayn laakiin wuxuu noqday nin dad badan ay soo raacaan marka sida Donald Trump oo kale dad badan cadaana markii dambe u heeliyo racist iyaguna way daba galeen saas oo kale marka dad badan wax raaci fikirkiisa la aaminsanaa Hitler wuxuu yiri nimanka Jewishku wadanka way qabsan doonaan wuu ogaa wadanka inay qabsadaan buu diiday uu ka hordooday marka wuxuu sameeyay inuu adoo markii dambe ku guuleystay kursigii madaxtinimada sidii military kale siyaad baro xukun military buu wadanka ku qabsaday ardaydiisa u dhanyeen markii high school laga baxo ama dugsiga sare ardaydu dhameeyaan dhamaan ciidamkooda dhigayay markii dambe wuxuu sameeyay inuu Jewishki gam ka siiyay wuu ogaa waxay soo socdaan ay wax soo wadan buu siyooga marka gambu ka siyo u baabiyay wuxuu u geystay de xasuuq badan buu u geystay markuu baabiyay Jewishka intii dambe markii dambe de Jewishkuna de waxa uu soo heeliyay Mareykan iyo Ruushka dhinaca ka soo weeraray iyo dad badan baa uu soo heeliyay oo Jarmalkii waa la dumiyay Yuhuuddi markaa soo qaxday ay Jarmalka laga soo qaxiyay ee soo yaacday baa Ingiriiska iyo wadamadan reer galbeedku waxay ugu ballan qaadeen inay waxay helaan ma waxay soo safrayeen oo soo socdeen baa waxay la kulmeen wada gobolkan ay yimaadeen Quds Falastiin bay imaadeen waxay arkeen masaajidkii daabka iyo dhulka dhul badan oo hore oo ay qabiilkooda hore ila reer Israa'il briga reer Israa'il wax loogu bixiyay adii sharaxe Israa'il wuxuu ahaa waa nabi buu ahaa Israa'il in caruurtiisa marka la barakeeyo Ilaahay ku yiri caruurtaada waan barakeeyay wa inni fadlatukum ala alamin labada caalamba if ya khalaba way idinka fadlo way idinka fiicnay caruurtaada buu ku yiri nabi uu aad u jeclaa buu ahaa Ilaahay nabi Israa'il nabi Israa'il aan isra nabi Israa'il u dhiyay nabi Israa'il kala ma waa nabi aad wada garanaysan waa Isxaaq Isxaaq ma nabi Israa'il leedahay ama Israa'il loogu magac daray hadii shaqo marka nabi Ibrahim wuxuu dhalay Isxaaq iyo Ismaaciil soma Isxaaq marka waxa ka soo tafirmay waa Israa'il oo waxa ka soo tafirmay de reer Banu Israa'il arruti reer Banu Israa'il Ismaaciilna waxa ka soo tafirmay de carabtan kala wad garanaysa marka waxa dhacday inay nabi Ibrahim meeshii uu deganaa Babil loo jiray ama Quds loo jiray uu berigi hore nabi Ibrahim deganaa dhulkii bay sheegteen Falastiin adoo ayraayr bay ku soo bateen Quds ayraayr si ugu soo badanayeen Yuhuuddu ugu soo badanayeen ba markii dambe maamulkii iyaga u batay halkii bay ku qabsadeen waa ku qabsan ku qadimaysid waa ku 1948 waa dagaalkii labaad adduunka laba sano kadib ayay ku murmeen dhulka oo loo xaqiijiyay reer galbeedka dhan ku heshiyeen in wadanka loo xaqiijiyo carab badan baa isku dayday inay soo weerarto laakiin way ku xoreen waayo waxa uu heelinayay reer galbeed badan baa u heelinayay Israa'iil
marka waxa dhacday markii dambe Saudiiga iyo wadamada Carabtu way la heshiyeen Israa'iil way ka cabsadeen markii dambe oo Mareykanka bay u naageeyeen Saudiiga way si garanaysa Carabtu say gaalada uga dambeeyaan bas way la heshiyeen way ogolaadeen in ay ku qasa ku qaataan Israa'iil Falastiin sa ku qaataan la wareegan bas waxa dhacday markii dambe in ay Falastiiniyiintii ay sabuuraan in ay Iran ka dhax abuurto jabhado ka dhax dagaalama Israa'iil oo iska caabiyo oo dadkooda ay u dagaalamaan markii dambe kolba iyagu ay xusuuqay yuhuuda aqligooda Israa'iiliyiinta baldaawo Hitler baa laga soo badbaadiyo xusuuqay iyagii xusuuq daraadeed bay ka soo fakadeen naftooda la soo yaaceen waxay yimaadeen Falastiin way soo dhaweysay Falastiin soo dagabay yiraahdeen reer Falastiiniyiintu way soo dhaweeyeen Israa'iil barigii soo dagabay yiraahdeen waa sida imika Mareykan oo kala day Israa'iil waa ka Soomaalida soo dhaweeyeen Mareykan soo ma ama Carabta qaxuntiyada soo dhaweeyeen soo ma soo dhaweeyntu soo dhaweeyay waa de Soomaalidu intay ay raayroon ku batan Mareykan kuna dhawna xukun kala wareeg inkastay ku badan karin de laakiin saaso kala dhacday adu way ku bateen markii xukun kala wareegeen waayo codadkii baa la tiranaya Soomaa ku qof soo sharaxo dad badan baa u codaynaya bas adigu markay ku murmeen waxa dhacday inay de Iran ka dhaxabootay jabhadaha la dagaalamaya Israa'iiliyiinta Iran sidii bay waligood cool yihiin laakiin Saudiiga markii dambe uu la heshiyay adu bas waxa tawaatano sidii ay ku haysteen Israa'iiliyiintu way ogol yihiin in wad masajidka ay Islaam ku tukan karayo gidaarka ka dambeeyana ay gidaarka dambeeyana ay Yahuuddu ay Jewish ku tukanayaan way ogol yihiin gaaladana de kristana meesha uu degan yahay de diima dibade waa meel aad u duugo oo u daweyn marka adigu inaad de Soomaalidu iska qayb xilligaad qaylinaysa waa xilli tuuleyda war ku 1984 ayaa dhulka la qaatay waqtigaas Carabti u dhaweeyd ay saxeen ogolaadeen marka de ayara ciyaarahayna iyo waxay noo socda tartanada inoo socda imi ka muqsho ka socda iyo de nimcooyinkeena inoo socda aynu iskaga mashquulsanaan ila xoolaynahay ma doodi karayno ma mudaharaadi karayno ma qeyl qeylin karayno sida Iran oo kale ma hanjabi karayno waayo ariyullahi barar baynu iskanahay 22 life soo kale aynu iska qeyl qeylinno waynu ilowna waa taas aynu isku ogeyn awal buu aniga idii sheegay aynu isku ogaan un sidaas arrinimada aan idin ku ogaada ma idin waa ballan baa idin ka qaaday ballankii ka bixina arrinimada wadaya marka bas Israa'iiliyiinta marka wax dhacday Mareykanka waxa abuuray dawladda ugu sareeya maamulka ugu sareeya Mareykanka Mareykanku ma ilaaliyo Israa'iil Israa'iil iyada Israa'iil ilaashato waayo Mareykanka dawladda ugu sareeyta xubnaha ugu sareeya Mareykanka go'aamada ugu dambeeya gaara waa Israa'iiliyiin ba maamulo wadankan Mareykanka laftigiisa Israa'iil baa iskale ma garateen marka wadankan de aan waxa banu maala yugima yugta la sheegay waa iyaga maala inay dadkan cad cad ay dajaal ku soo baxay ya saas iyaga aanu maala inay ka shakiyeeba marka de inaynu siyaasadeena Soomaali ahaan inaynu raahno Saudiyeen la saaxiibnahay waayo waa dhul barakeysan sheekhiintii Sudaysiyo waxa jooga sheekhiintii waa weynad war waa tuugo way seeka dhigaanun kowdaha marka wax alla wax carab ku soo wada ma jirto carabtu bari hore diinta ka ilbaxday oo yiraahdeen magaranaysa diinti waa duug manu ka ilbax meedan arag dulunimada Saudiyeen idii sheegaya aqal darradoodan in yar idii ka taabanaya aqal darrada Saudiyeen hadda daawada maamulka Saudiyeen in yar baad ka taabanaya waadigu ogaa 1900 maxaygi lixdankii markuu Mareykanka Ingiriisku ina xasuuqayay Soomaalida xasuuqayay dad badan ba ka yaacayay oo badda isku tuuray oo tahriibiyo Saudiyeen u cararay naf bay ka dayay Saudiyeen markay u tahriibaan shaybeelude shaasoqri Saudiyeen markay u tahriibaan Saudiyeen inta doomaha ka gurmaa dadka ayuu badda ku guriyay Soomaalida u fiirso Soomaali badan badda ku guray Saudiyeen wallahi billahi Soomaali badan malaha 20 milyan iyo waxba isku sheegnaay wallahi 200 milyan waynu ahayn waay dadkii Masar maamuli jiray baynu ahayn faraaciintu ku dhashayn ayaan ahayn boqortooyo dhamaan lahayn inaga Soomaalida ugu daweyn aduunka ma qoomiyada la sheego ilaa Israa'iiliyiinta lagu sheegay Soomaalida ka daweyn Soomaala la oran jiray kowda ilaa Suudaan ilaa Masar Soomaalida maamuli jirto waligeed kowda Itoobiyaankan iyo waxan Itoobiyaanku waa qabiilkii 12-aad ee Israa'iiliyiinta Nabi Saxaq dhalay taas qasir baa taa waxa ka soo wasa soo faadana ku dhiman doonta markan baa waxaan wasan baan malaynay meelaha naga qari naga qari walaal waxaa dhacday marka Saudiigu caqli darradoodii baan idin wadayay waa idinka arkay dadka islaamka ah ee Ciraaq ka soo qaxa dadka Ciraaq ee Mareykanka baabiyay dadka Ciraaq ka soo qaxa ma qaataan qaxoonti ahaan ma qaabilaan mana soo geli karaan Saudiiga haddaad si kasta u ashahaadanayso ood xajka u tagtay ood xajka marka dhamaysato aad ka yar baxdo oo dawladda Saudiiga u tagto tiraahdo islaam baan u imikan xaj ka soo baxo waa anigana ashahaadanayo da islaamnimada ee Saudiiga inay ku taalo islaam baan ahay ee islaamnimada daraadeed aqoonsiga inaygu siiyo aan la deganaado wadanka kama yeelayaan kuma siinayaan
jinsiyadda daraadeed bay ku siinayeen diinta daraadeed kuma siin diinta daraadeed diinta si kasto diin ugu sheegato midabkaagi eegayna iyo jinsiyadaada suuudi hadaan lahayn ma soo gali karto wad ka tageysa waa dadka aynu u naqaano inay maamulaan dhulkii barakeysnaa ee Makka iyo Madiina warma dhulkoon looga baxaan kowdaha marka Soomaaliyeey madaxdeenu way aqal daran tahay inaan suuudiga ku xunaano ma ahaba waa suuudigu isaga argagixisada Syria ka wada oo ISIS fangaraya lacagta al-shabaab suuudiga fangaraya oo lacagta siya Israa'il baan soo dhiibtay lacagta suuudiga u dhiibtay suuuduguna isaga qayqaybiya kowda waxaan ma garanaysan kowda anuu waxaan kala ogaaday markii nimankan garka dhaadheer la ay soo galan wadankeena unba dhib ugu horeeyay u fiirso dib tubo markay ino timid dib diin la isku laalaayo oo diin shaar loo soo gashado oo qorta laga goyo qofkii laad alxamdu ba taqanin yahay gam may waxay dilayeen qorta ka gooniyan qofkii laad alxamdu wana qana waa lagu weydiinaya alxamdu ma dhaqan kartaa balaxi hadda si fiican oo qorta laga gooniyo sababtoo ah waxay rabaan qofan diinta aqoonin si ay diin kale ugu sheegan oo qalbiga uga bedelaan oo diin kale ugu abuuraan oo programiyaan oo ay u raadaan way isdili kartaa haddii gaalad la yeeso way isqaxin kartaa jannada gelisa laba iyo toban naagood baa kugu sugay jannada waxa ka dhacaynaa hadda diinta taqana waa lagu dilaya qorta laga gooniyo nimanka marka ninka fangareynaya suuudiga weeyaan waxa soo dhan argagixiso odhan suuudiga fangareynaya hadda waa argagixiso odhan iraanna iraan weyn ku soo horjeesanayay iraan laftigeedu waxay ka soo horjeedaa suuudiga israa'il iyo iraan la isma tusikaayo marka israa'il hadda islaamka naceb tahay aqliyina ka shaqaysiya israa'il hadda islaamka naceb tahay suuudiguna israa'il la heshiis yahay iraanna ay israa'il naceb tahay miyeyna ahayn inaga nagu waajibaynaan iraan gacansaar la yeelano oo heshiis la yeelano maaha suuudiga waa suuudigu isagii baaba cadawgeenni la heshiisay maxaad u heshiin xaq u aqligaas kaaga yimid xaqeed ka keenta inaad suuudiga wali la heshiiso isagoo ummadda islaamka baabinaya aqli darada suuudiga aad ii waday isaga oo qaxoontiyada islaamka oo dhan u diiday aqoonsigiisa inuu wadanka xataa bal qaxoonti ahaan inuu ku dajiyo qaxoonti ahaan inuu ku dajiyo isaga suuudiga u diiday ba maraykanka wuxuu sameeyay maalin dhaweyd wuxuu sameeyay baha la yiraahdo computer naag hadlayso computer inaad facebook ku aragtay mooyaane naag computer computer oo madaxa xagga dambe xarka hediye wax laga ararkayo oo gabiyooduba aad mala kulmoodki moodi saamanka ku soo hagto hello my name is sofia tu ka oranaysa maana facebook ku arag taasu maraykanku sameeyay okay naagta computer waa computer bilaadan maaha naagta waa computer maraykanku sameeyay computer lagu programmiyadeenu hadda weeyaan oo bilaadanku u jawaabo maraykanku markuu computer ka maalinta dhaweyd sameeyay markiiba waxa ka iibsaday intaasoo bilyan oo triliyan waxa kaga iibsaday sacuudiga ka iibsaday aqal daradiisan adii wadaa islaamka qaxoonti waxa la wixii islaamka qaxoontigiisa dhun ma ogola naagti computer ka ahayd ee sacuudigu ee maraykanku sameeyay baa sacuudigu ka iibsaday markii maraykanka markuu ka iibsaday oo intaasoo bilyan uu ku khasaariyay waa intaasoo bilyan oo uu ugu deeqi karayay dadka islaamka hataa haduuna qaxoonti qaadanay dowladaha islaamka ee baba ayuu ugu deeqi karaya laakiin wuuna yeelay laba yahuudi waa garagara dhalay ma yeelayo waa intaasoo garacnimo unbuuna u yeelay wax kale maaha ani cudurdaar kale ma siin karayo ugu diidayo ma garanayo kowde la garac weeyaan waxaan waa in la caayo unkaasoo kale marka waxa dhacday naagtii uu maraykanku sameeyay ba markiiba intuu balaayin ku iibsaday uu sacuudiga geeyay oo riyad geeyay caasimadda sacuudiga bu markiiba waxa uu sameeyay loo saxeexay boqortooyada u saxeexay baasaboorkii sacuudiga aqoonsigii sacuudiga dhalashadii sacuudiga naagti computer ka dalasiinaya bal xaqu aql bila aadankii awey xaqi bila aadankii mu baabacay xaqi waa sidee awey tafirti nabi ibraahim awey tafirti nabi ismaaciil awey tafirti nabi maxamed cali sallallahu alayhi wasallam awey xaqi maxaa dhacay waxay dadkan aqliga daran leh ee meesha lagaga tagay Makka iyo Madiina furayheedii iska maamulaya kowde marka anigu waxbay waaba yaab waxaa halkaas xajkii oo iska tukanayo oo de yaab ila oo dadkii laga dareerinayo ma aqoonsigaad oo tamay maxaa ku soo gashay wadanka de walaal waan xajayaa xaj baan u yimid war haya wadanka maxaa ku soo gashay de walaal maxaa yagalay la ilaaha waxaan rasuul allah ku soo galay xaj kar aanu socdo aragu wadanka kaaga oo ma socdo waxbaana kaama rabee baa lagu celinaya halkaas lagu jiidi dib baa lagu celinaya naa computer oo maraykanku sameeyayna inta loo yeedho markiiba sacuudiga la geeyay ba aqoonsigii la siiyay baasaboorkii la siiyay dhalashadii la siiyay wixiiba markiiba dadag isla maalintii la soo yibiyay marka waa yahay ilaahay baa idin ku dhaariyay waxaa dhacday waliba markuu wadankeenu baaba'ayay sayid cali al khumeini ninka la dhaado waa gudoomiyaha baarlamaanka hoggaanka abaanduuliyaha iiraan ninkii dee jabhadii iiraan oo kale jabhadii iiraan xoreysay ninkii maamulayay oo sayid cali al khumeini la yidhaahdo baa wuxuu sameyn jiray maalin kasta oo mawlidka nebiga ah wuxuu keeni jiray maraakiib dhan oo cunta ayuu muqdisho kasoo dhisan jiray lama sheegayo cidi kuma sheegaysa taas waan lagu miidiyaheena xataa kuma sheegaya taas inuu iiraan ina caawinta laguma sheegayo dulinimo halkay ka gaadhay dul soomaalideenu daawo laguma sheegayo inay iiraan caawin sacuudigu laakiin
لما رحت تمر رأسه عرلي يا قمتي يا قرن وانا على أبي قال وده كيس تمر بابك بحده هذا مو تمرتي ويبيني يك جن عسنا جي مو إني رب الصومالي ده عم تدي ذي أما بيرها ومكعوي وامايا وامايا مركا وطن إسقي بدت كي نبدا كوجريا كمبيوتر وقال كسيينا وقال كسميينا أقانص سينا يا أو روكي بركيسنا وقولي يا ريا إلى هبي ذكر داري وحن أتغيرنا براني قال كي يقص قرا وكاس بالعقل جين أنتو ياي أنا جاي يقص قرا هالكا وحن سعودي ودولتين ورحيرن تعمل لي يا بنا إلا إمك إنه قو إسكوب إنه سعودي وقطر بيجي أرجيزون قطر محو الله تكلمي وقطر وذاك قطر محو سعودي بيجي لا ركية عن طريق دوحي وجنعسي وققوي سبب وققوي اسمك ما تجنعسنا واي سيريا أرجيزون كلا أبو ريح كل شيء إن أرجيز لا أبو سيريا ما دام سيريا إيران هشيس لا تهويان أرجيزون بلا أبو ري أرجيزون كلا أبو ري ارجيزونك لا ابوري وحا دعدي ان وخا كميدها قطر با ارجيزاي كولهيد لاكسين جتي سعودي وارجيزاي كولهيد لاكسين جتي سي ودان كو بابيان كويت سيدو كلي اماراتو سيدو كلي وا ودمدا عربتا خليج عربتا ميدو لبا فنغرين بو سمين جاي سو سيريا اي وحان دي نيمان كان دي ددك بابينيا لاك بي سين جيرين واي قطر مركا وحي ويس حلقانته وحي تري دي هدا كدي وحان ما مودي كرايو ودان كي دد بدن بابا اي سيريا ان جوجي بي تري قطر ساسي غوانسات عزم يسعودكو لدك بيانك هقوينيه سبب ده سبب تقدر السلامات أوه يليس سبب كلام ما قرانا يبتدي أنا ما قرانا سبب كله إن إيران هو اللي يره شيء ده ساسو مركا ساسو مركا إمكا حاجة إيران بيه وحوجا صقلا إيران بكعوسيني إن عنتوينك أصومران لول كده ويا سعودي لول كده ما صومري وسعودي لول كإسلامك معمولا يا كتابك القرآن كهابو مع آخرنا يا دين تبلي هرمود بنو هاي hadana ummadana islaamo meel degan oo ashaahadeen samaan cuntadii biyihii ganacsiga ka gooynaya xaq islaamnimada ka soo gashaa bal xaq ka soo gashay idinka laftigiina waa dhawaantigiina xaqeed ka soo gashaa xaqeed qodobkay ku taageeraysan xaqeed bil aadanimada ka martaa bal computer aqoonsi si ninka islaamkaana badda ku rid waa sidee waxa dhacay waxaan u maleynayaa madaxweynaha Soomaaliya farmaajo imika wuxuu bilaabayaa bariyahan inuu Turkiga iyo Ruushka heshiis la yarayaasho waa ruushka iyo turkigu de in laftigiisu aqliyeystaba malanaya farmaajo sababtaas oo siyaasada reer bariga uu China iyo dhulka ugu wareegaya Ethiopia fiirso weliga media kama dhex shaqeeyo inaga media aan dhex araraya waxa dhibaatooyada haddii rabtaan Soomaalidu inay dhibaato ka baxdo social media suu dhin yahay laga xiro wadanka waxa la yiraahdo social media waa anagu de waana u maydisinaya social media waxa la yiraahdo wadanka laga xiro oo de meel aan view badan ka helo garan ma maayo laakiin waxa uga magan view ga wadanka ayaga talo wadanka social media laga xiro suu dhan yahay area da Soomaaliya waa tan rabto inay wadanka horumar iyo Soomaalida halkeediba in badan raadinaysan kullay beelana social media laga xiro waxa la yiraahdo newska waa wargeyska suu dhan yahay laga wada xiro raadiyogii mooyaanay berigi hal raadiyo idaacada oo dawladdu leedahay mooyaanay inta ka dhah laga wada gooyaan lay ay onka baxaya waraad ka baxsan doonaa ay diisoo gabagabeeyay marka waxa weeyaan wadanka laga wada gooyay social media waa social media waxa dhacday qof wadankii jooga ayaa wuxuu arkay YouTube-ka wuxuu daawanayaa wuxuu nool sameeyay uu tijaabinaya ilaa qof iska badawe waxaan barigi hore la yaabnay qof badawo miiga joogay oo Mareykan la keenay da waxa uu ku dhaqmo waa taqaanaa idinku baa taqaanaan qof markuu miiga joogo isagoon magacaasimad Soomaarna ma magaalo Soomaar hadii toos loo geeyo Mareykanka wax ku dhaca waa taqaanaa ama Yurub la geeyo waa shaade waadiga arkay dhar ku dhitaabo meelahaas ay carartaa tumarkeena iyo ragayna badis kula dar way qof miyigeeni jooga isagoon qurbaba tagin haduu video ga daawan karaa YouTube oo arko wax xun oo la sameynayo oo la tijaabinayo daad tijaabisid ila cid kumar qaabkii iyo siyaasadii iyo wixii loo sameeyay iyo qaabka loo qarnayo dhan baranaya waa filimaanta la daawanayo filmku doona ha ahaado filimaanta imi kuwa wada xumaadeen kaliya wax filimaan loo sameeyaa si dadka loo qaybta xun loogu hagoon way marka dakiir baadiyaha Soomaaliga faarxi geel iska raaciyay baa la daawatiinaya video qadan ama gabadh yarar sida loo cagaabashilo tiyo meelaha iska maraysa waxaraheed iska wadato arkay burbur dhacay da waa lama garanayo dadu nimidkeed lama helayo marka dadkeenni waxa weyn aqoon daro idinkoon waxba baranin on Soomaalinimada idinkoon Soomaalinimada wax leedo Soomaalinimada laftigeed aqoon bay ka rabtaa inaad Soomaalinimada barato ana cilmiga Soomaalinimada ayaan ka jecelahay cilmi kale oo aan barto waayo cilmiga Soomaalinimada markaad aan maan dhaweeyd markaan ilaahaa aan u doodayay Muuse Biixi ee madaxweynaha cusub ee imi kala doortay markaa rudoodii wax kale ugu ma doodin Soomaalinimada ugu wax ka yaqaana wuxuu doonaa ku xumaado suu doonaa wax xumaado haduu Soomaalida aqoon u leeyahay xalkeeda uu gaari karaya haduu Soomaalinimada wax ka yaqaano xalkeeda qofku gaari karaya waadi kaarka dirto durtaba wuxuu bilaabay Muuse Biixi
dhalinyaradii buu u khudbadeenayay Soomaaliland halkii ka filanayay inuu dhahdaa in maadaama dhalinyaradii tiin waxaan ku caawinay inta soo bilyan dollar ama in hadda dhalinyaradii tiin waxaan ka caawinaya sida loo tahriibo ama hadda dhalinyaradii tiin ree Soomaaliland waxaan ka caawinaya sida baxtiga loo arursado way muuna intaas oo dhan oran muxuuri ma taqaana muxuuri waxay ka filanayay waxa aanu dhaho laakiin muxuu ku bilaabay ma taqaana saad u dhantihiin buuri saad u dhantihiin dhalinyarada Soomaaliland dhagax xajibin doonta bukuuri waana intaan idii sheegay intaanan anigu hadalkiisa iyo khudbadiisa dhageysan maalmihii doorashada waana idii sheegay dhalinyaradu ka shaqeysiin doonaa maanta wada shaqo gelin doona shaqadan dhalinyaradu raadinayaan in leeyin waan ka tahriibina wadankii shaqo ma tahay iimaanka laga qaad war wadanka dhagax la jabinay muuse bixi ku sheegay waa sida Itoobiyaanka madan arag dhagaxooda iyaga jabsada ee beerahooda iyaga soo gura iyaga beerta iyaga wax walba isku filan Itoobiya oo fiirsaad ugu wadanku social media ma jiro iyo bahalka waxaan leeyahay ee wargeysyada iyo idaacadaha iyo ma jiraan waayo idaacaduhu iyaga dhibaatooyada keenayaa newska warka aad dhageysanayso wuxuu ku xun yahay waxa wadan meel kale ka dhacaya newskeeda inaad dhageysato adiga ogaanta aad ogaanayso wax meel kale ka dhacaya dhibaato ku soo gaarsiinaysa adiga laftigaaga shakhsiga ku xirantay oo qofka personalitygiisa dabeecadiisa ku xirantay inta badan laakiin si shakhsi ahaan dhaawac ay ku gaarsiinaysa marka aad ka naxdo wax meel ka dhacay oo lagugu talagelin inaad maqasho marka newsyada waxaan u joojiyay idin leeyahay dadkii baa horta naxdin ku wada dilaysan oo wada bac miraad ku wada xidhaysan ha laga joojiyo marka warka baa la wada joojiyo teeda kale maalmihii dhexda abaaruhu inagu wada dhacayeen wadankeena baabi'ayeen dadkeenu miidiyaheena waxaan ka wada arkayay markaan bedelaba channelkan geeyaba xayeysiiska maraq digaaga maaji cuntadu macaanayaa marka saa cuntadii saxankii la soo dhigayaa TV-gii dhanaay Soomaalidu wada daawanaysay warta baaba abaaraysana waxa cuntadana xayeysiinaysan haddana marka xayeysiiskaas dhamaado waxa ku xiga ololihii dadka abaaraha lagaga qayb galaya lacag loo urunaya waxa la soo dhigayaa TV-gii dad caloosh isku wada dhigtay oo feeruhu soo wada baxeen oo la wareysanayo la leeyahay maxaa ku dhacay dawaan gaajoon iyo naftayga baxaysa cunto ma haysana dawladdu nooma maqnaciida nooma imanayso maxaa dhacba ayaa dadkii oranaya intaa markuu qofkii yidhaahdo ama in yaroo dadka abaaraha la soo wada wareysta TV-geeni markii uu xayeysiiska soo galiyay xayeysiiska muxuu yahay cunto la xayeysiinaya iyo gadbada iyo raashin iyo biyo iyo caanaha iyo caanahana waxay ku fiican yihiin borotiinka iyo kalsiyamta imaanka laga qaado warsoodiga imika soo deynayo dad gaajoonaya marka dadkeenni dulliba noqdeen maamulkeenni dulliba noqdeen ee waxaan la dagaalamayaa anigu waa miidiyaha kow wargeyska dhan hala wada xiro hala joojiyo miidiyaha insha Allah muuse biixi insha Allah waxaan ka sugayaasna inuu yidhaahdo idaacaddii hargeysa ee idaacadda hargeysa subaxnimo inuu soo gala jirtay beligii hore iyo idaacaddaas waa idaacadda hargeysa dawladda iyo TV-ga qaranka Soomaaliland labada mooyaane Soomaaliland laga wada xiro TV-yada kala dhisa u dhin yihiin hala wada xiro waayo idaacaddaas waxa uu shaqeysaa dawladdu wixii ay tiraahdo la soo daayo bas sidaas wadanka horumar lagu gaari karaya marka dadka laga xiro aqoonta shisheeye ogaanta wadamada kale wax ka dhacaya waayo dadka markuu qofkii daawado wadan kale oo qurux badan wadankiisa uu ka niyajabaya maba gaari kartid buu soo niyajabaya laakiin marka laga wada qoriyo uuna ogeyn waxa dibadda ka dhacaya wadanka dibadiisa aanad ogeyn waxa ka dhacaya ee warba u haynin lax dhunkano kale aad iska tahay maganaysa aray aad iska tahay oo iska nooshahay uun dee wadankaagi waxba ka qaban karaysa waayo marka waxaad kaliyood ku mashquulaysaa waa wadankaagi laakiin markaad ku mashquulsho uun wadan kale oo daawato ee filimaan kale oo daawato shisheeye balu fiirso filimaanteena la sameeyo ama aflaanteena Soomaalidu sameeyso aflaan badan baynu social media soo dhignaa oo sameynaa filimaan badan baynu wada sameynaa wada imika dad baa dhaa aflaanta Soomaalida malaayiin baa ku soo baxaya laakiin maxaanu ka jecelnay oo ka views badan ma taqaanaa waxa ka views badan filimka shisheeye ee af Soomaaliga lagu turjumay ayaa ka views badan why dawa imalaantiin iyo dulnimadiina taan idiin sheegay wayan social media-na halay ka wada xiro xoolaatiin marka xoolo marka tihiin waxaad u baahan tihiin wax idi haaga isma haagi kartaan qofkii xoog idi ku hadana wad caayisan ee xoog baad u baahan tihiin xoog idi ku haaga wayan farmaajana waxaan la yeesii siyaad bar wadanka ha maamulo waayo wallahi bila xalku ugu dambeeyay 22 sanadood baa la idi baray garkaan la wada hayaa Soomaalida garkaas la idahay may gar lama rabo waxaan rabaa in xukun military ku qabta dhalinyaradu imiga u fiirso waxay idin leeyihiin aniga waxaad leedihiin al-shabaab bay dawladdu la dagaalamaysaa waayah al-shabaab waa tii ku go'aamisay dawladdu inay dagaal la gasho sooma al-shabaab laakiin wadankii weli way joogtaa u fiirso al-shabaab weli way joogtaa sooma oo la kamayna bixinay warka waan maqli lahaa haday ka wada baxday waayah dawladdu haday ku gaadhay inay go'aan ay dhalinyarada dhan waa tii lahayd kaca ciyaalka kaca dumarku kaca waa tii dawladdu lahayd waayah haddana imika maandhowid waxa aan maqlayay gobol waliba dhalinyaraha soo wada magacaabo dhalinyaraha la isku wada keeno oo xul ah dhalinyaro xoog badan oo carari karaysa oo tababar fiican leh maxay u tababaranayaan u badbaadayaan ma taqaanaa ma aha inay al-shabaab la dagaalamaan dhalinyarada la soo ururinaya waa inay ciyaaraha ka qayb qaataan
ciyaara ah oo soo timaan dhawaydan la ururinayo dhalinyarada in la dagaalamaan shabaab waxay dhalinyarada loo ururinayaan kubad ciyaaran kubad waxa ay nootaa la ma wadan horumar ma inay waxa kubad inagu mashquulsiinaya ila xilligan wax xilligan ku mashquul lahayn wadankeenay dhalinyarada la soo ururinayo imika gobol waliba 12 dhalinyaro kale laga keenaya gobol walba Soomaa 12 ka dhalinyaro la keenay waa dad tababaran oo ordi kara oo kubad ciyaara Soomaa dhalinyaradeena kubad ciyaarta waa dad xoog leh oo caafimaad qaba inta badan aan qaad cunin ama sigaar cunno de iska caafimaad qabo oo fuul ah oo carari karaya oo qori qaadan karaya weeyaan 12 ka dhalinyaro iyada waliba intooda benchiga fadhiya ama beachka fadhiya kubad ciyaaraya sodon isku dhaadu waxba teamkiiba isku wada imanaya koox walba gobol waliba leeyahay sodon qof ka soo qaad sodon qof gobol walba laga keenay dal isku wada daro 12 gobol ee Soomaaliya 12 gobol min sodon ah waxaan qonaa 300 iyo hehe 400 iyo hehe 400 iyo hehe da sabab shabku filmba waa dhalinyaro 400 oo dhameystiran oo cudud leh oo xoog leh laakiin waxa kubada aan geeyno oo dadkiina kubada aan ku mashquulino dhinacna al-shabaab naga garaacdo maalin dhaweynna waynaga ku ballan qaadinay al-shabaab lala dagaalamay laakiin way iska iloobina oo kubada aan ku mashquulno the fuck you waladii waa dulibaatiine dhinacna al-shabaab aan kala dhacna aan dhalinyarada aan mashquulno kubada u ciyaarsino war hor doomeers ka kaca joojiyo koobkanad ciyaarsan oo ciidanka ku biira oo qoriga wada qaato driiska wada xidha wada caafimaad qabtaane dadkan wada qayilaya qaxida ku fadhiya aniga raftigeyga igu daro dadkan iska wada marqaamaya ee qaxidaydi wada fadhiya waa ciidankeena militariga way iyagii baba dhimanayaa si qoy u wadeen bixidki ugu dambeeyay ku jira dhalinyaradina kubadbi kuma qosayeen magaalada joogana college bay dhigtaana waba ii burburan yihiin oo waba ii cascas yihiin galabtiina wala soo xalay dadka kubada loo sadiyaa golaba cidda uu isku haleenayaana waa nin askari oo dhuban oo xidid oo suuq qayilaya malaha ilaahay 4 saacadood uu soo jeeda inta soo sanadoodna ciidanka uu ku soo jiray war waaba kaaso kale in laga fariisay ciidanka weyn ciidanka marka in mar labaad evaluation lagu bilaabo weeyaan farmaajo waxa qoratan laa ciidanka dhan inuu mar dambe wada fariisay soo dhanyay wixii wada xid aan carari karin ee si wada dhimanaya eelada aniga waa ciidan hayaa xisaabin kuwaas kuwan kubada aad u soo urursay wada geey ciidanka oo gobolada lagu wada daadiyo oo hala dareeriyo oo dibada loo saaro oo gobol waliba iska difaacaal shabtiisa marka aad iska difaacdo ee nabadii xasilso ee nabadii aad meel saarato ee kuubsato wadanka inaana wax argixisa ka jirin ee hubsato 10 sanadood kadib waa 2030 markaad nabada gaadho ee horumarkii wixii dhan wada gaadheed maanta aad tiraahdo inta dib u fariisato 10 sanadood buu wadankii nabad ahaa markaas ayaan ku fikir doonaa inaan ku badayo tartamo galgalo laakiin imi kadii ka baba ayaba maxaydu Soomaaliland aqoonsigeeda ku caydaan maxaydu Soomaaliland go'nistaageeda ku caydaan maxaydu koobkoob u carartaan maxaydu taariibtaan kolba wadan shisheeyo si carartaan maxaydu kolba wadan shisheeyo tartan u carartaan ugu carar war joojiyo waxaanu ahay mashquulina ee ordo qaybna ururka caafimaadka ha gashay degdega qaybna militarigiina ha gasho oo joojiyo kubadahan iyo waxaan adigu mashquulsantiin aniguba waxaan ku lahaa Soomaaliland laftigeeda waan la hadlayay markii doorashadu ka socotay waan ku lahaa Soomaaliland doorashada igu mashquulsantiino doorashada ay ka dhacaysa koonfurna abaara ka dhacayo waa lagu baabacay waan igu ku lahaa la talinayay ee ku lahaa doorashadan doorasho barta iska dhiga ee iman la aanay dadka aad dooran saaneed de aad banaan baxayo hebel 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 Allah Allah la joojiyo oo ordo koonfur waa walaalihiin oo kale ordo abaaraha ama wuxuu geeyay ama dhaqaati qaraxya ka dhacay waan ay ku lahaa de idinkana sidoo kale aad la hadlayay waxaad leeyahay do ahay cararna turtama iyo kubada ee ordo wadanka wax ka qabta oo dhalinyaradan la soo xulay demya loo soo xulo inay wadanka nabadeeyaan maxaa loogu soo xulay inay kubad ciyaaraan oo dhalinyaradii la mashquuliyo ilaa kubadu waa waqti lumis waa ciyaaro gaalku keenay gaalku waa kiina gumaystay la socod xin iyo xaasidnimo umeyn ingiriiskaana gumaystay ciyaartu keenana waa ciyaarana amba kubadu waa soo ciyaari jiray ma diidayo waana jecel kubada laakiin in kastoo imika bariyaan retire ka qaatay marka waxa weeyaan mashquulka hala joojiyo il fakaahis la iska raaxaysto oo la iska ciyaaro hala joojiyo ma nihin wadan kubad ciyaara ma nihin ciyaar ma nihin de ha makan wadan manihin aan leeyahay macna qaar ba oranadana walaweyn bu ku biiray de fanta ba hadishay makan wadan makan inaga aan leeyahay Soomaali oo dhamaan ka wada hadlaya Soomaali oo dhan yeena mashquulin koobab iyo kubad la ciyaara iyo en aniga en beerta xurriyada la isku ururo leedahay waa beerta jacaylka dhalinyarada oo dhan hada beerta jacaylka in muqtada tato malaha malaayiin ba joog xeebta liidee tagaysa malaayiin ba iska joog waa iska fadhiyo iska calaacsanaya wax la leeyahay ilaahay wal shabaab naga saar aan bal iska cadceedsaday ilaah wal shabaab naga saar bal koobkii aan Soomaaliya ciyaarnay ilaah wal shabaab naga saar wariya ka saar yar shabaab ciidanka tuu halaynayso kont sanadood buu ciidanka ku soo wada jireen ciidanka xoog dal Soomaaliyeed way soo wada daaleen ilaa siyaad bari qoriga wada sideen waa dhalinyaradiina ee imika kacay jiilka cusub ee imika kacay ee wada high schoolka iyo dugsiga sare wada dhigta iyo jaamacadda wada dhigta dhammaantood jaamacadda ha laga wada dirariyo war jaamacad waxba kuma tarayso iyo aniga ingiriis iyo dhalinyaradiina wadanka mid kale aqoonteena maxaa ka siiya
bal buugaagta aqoonta mid walba imi ka soo kala bixi hadaad iskuulkii u dhowdahay ama aad buugaagta aqoonta ama aad arday tahay wadankeenii jooga la soo wada bax buuga buugaagta sayniska ama cilmiga ama taariikhda soo wada saar taariikhda kuma jirto wadankeena taariikhdii dhabtahay soo maray kuma jirto waxa ka buuxda taariikhdii aan umyaatiin ruushka taariikhdu soo maray ku taala waa aqoonteena iskuuladeena lagu dhigaa taariikhdii ruushka iyo taariikhdii talyaaniga iyo baninta musoliini ba maamuli jiray talyaaniga columbus wuxuu ahaa nin ingiriis oo soo badmareena oo soo helay maraykanka ruushka cimiladiisu waa sidan china cimiladiisu waa qabow iyo kule maxaa kaa galay war ruushka waxa ka dhacaya maxaa kaa galay china waxa ka dhacaya maxaa kaa galay aqoonta maxaa dugsiyadeena loogu dhigaya waxaas maxaa loogu dhigaya ciyaalkeena war u dhig geedka quraca soomaalidu ka baxa laxdeennu way madowdahay dibideennu way gaasa dhaadheerta kurus bay leedahay awrteennu qaar baa nimana qaar baa naaga ah maba kala garanayaan caruurteenni iskuulkeenna dad weydiiso marka aqoonta soomaalida aqoonta soomaalinimada iskuulkeenna ha lagu dhigo jaamacadahana dhigataan ee aniga ingiriis iyo fanta aabihiin tashay waxaan luuqada aynaan garanayna ku dhigayo ha la joojiyo gabayadii ha lagu dhigo gabayada soomaalida ha lagu dhigo jaamacadaha waayo gabayadu waa dad waxay u baahan yihiin markuu ardaygu soo yaro weynaado ee heer jaamacadeed u gaadho gabayadii sayidka cilmi garanayso soomaalida bay nabi kuuda leeyihin jaamacad baan ku qalinjibinay jaamacadda soomaalida dad ka qalinjibisay macnaha waxay ka dhigan tahay aqoonta soomaalidu ay kugu dheertahay laakiin kuma dheera dhalinyaradeena jaamacadda dhigta kuma dheera aqoonta soomaalidu sayidkii gabayadiisa waxba kama garanayaan aaway qamaanbul waxba kama garanayaan wiilwaal waxba kama garanayaan axmed guri waxba kama garanayaan dhagaxtuur waxba kama garanayaan xaawataako waxba kama garanayaan xaawataako hadaladeedii iyo war etoobiya aqoonteeda taariikhdeeda unbay ka sheegaysaa luuqadeedana way ku dhigtaa ingiriis uma dhigta dadkeeda luuqadeeday ku qortaa sayniska ingiriis marka u dhigiso luuqadeeday ugu sharaxdaa war waad waalantihiine aqoontii waxbaa idinka siiya social mediana waxbaa ka siiya maamulka waxbaa ka siiya mashquulkiina waxbaa ka siiya marka donald trump baa qudus ka sheekeeyey iyo qudus beri horaa la qaatay dadka qaateena waa isla waa waa carabtii ugu dhoweyd carabtaa iibisay dadka ugu dhodhow falastiin ayaa iibiyey oo yuhuud lacag ka siisto ka fadhiistay inay u dagaalamaan lacag baa la siiyey qabiilkoodii baa ka fadhiistay idinkiina qabiilkiinni baad ka fadhiisatan iyo dadkiinnii oo ciyaaraha laydinku mashquuliyeyey tiina ku mashquula oo ka baxa donald trump wuxuu yihi ninka anaa taageere faraha mardama ayaa lacayn donald trump dhinaca ayaa laga dhiig ayuu ku caydii kale wan kaftamayaa marka waxa weeyaan intaasaan idinkaga tegayaa videogana waa idinka tegayaa intiin aan ila soconin oo imika soo galay marka waxaan leeyahay waddanka wax dib ha loogu mashquulo soomaalinimada dib ha loogu mashquulo dhalinyaradeenna ha la baro aqoonteenna ha la baro haddee faradheer ka baxaya lifekiis marka soomaalinimada aqoonteenna ha la baro siyaasadii adduunkana waa aniga wax idinka taataabtay insha allah life damoon soo geli doono arrin muhiim oo kaloon idii hayo ayaa jirta oo gudaheenna ku saabsan taana waa idinkala hadli doonaa lifeka dambe soo socdo goor yahay garan maaye ilaahay baa oge marka saasaan idinkaga tegayaa dee nabadgelya idin leeyay social media ha layska ogaado social media waa cudurka ugu weyn ee kusoo biiraya awal dhibaato hore dhibaatadii hore ayna haysateen xal u raadinaynay dhibaato hor laa timidba oo youtube iyo facebook baa yimid dhibaatadu leeyahan haddaad aqal leedahay unbaad garan kartaa facebook dee anu maraykan baan joogaa waa caadi haddaan ka mashquulo dadka cadaanka de waxba ma gelin cadaan weeyaanba soomaali maaha laakiin ado soomaaliya oo waddankeenii jooga dee inaad ka mashquusho ood ciyaarihiibaa bilaabmee hooyadaabaa bilaabantay koobkii soomaaliyaa bilaabmay ayeydaabaa bilaabantay halkana alsha war tarabuunka iyo meesha isbartiimada la dhahdo muqdisho ku taala kubadda lagu ciyaaro garoonka garoonka laftigeeda waxaa isugu imanaya intaasoo dee milyoon oo soomaaliya isugu iman doona al-shabaabna waddanka way joogtaa waddankuna maraykan maaho qaraxa soo socdo kama hortegi karo soomaaliya kama hortegi karto awoodda male askarta laftigooda ka wada buuxaan oo miina soo gudbin karayo soo hoosaasin karayo dee isbartiim dee anu naftiinu baan ka hadlayaa waayo waxaan ka hortegayaa qarax ka dhici karaya dadkan meesha laisgu wada keenayo anu dowladdaaba ka dambaysaan malaynaya dadkan meesha laisgu keenayo hadhun la qarxin ee la odhanayo intaasoo milyano soomaaliya ku baabaaday ha loo soo duceeyo ama ha loo yara aamuso aw waa la aamusay saasaan ugu ducaynayba waa ducada cusub ee soo baxday imika dee waxaa laga bartayna waa youtube iyo social media ma laga bartay meel kale lagama baran gaalada tiraahda let's have a moment of silence because 6 million jews died aynu yara aamusnaano waa shaqada yuhuuda iyo shaqada gaalada weyaan aynu yara aamusnaano dad baa dhintay war maxaad aamusnaan waa wa xilligaad ooyi lahayd ilaahuma ajirnaa min annaar ilaahuma ajirnaa min annaar waa xilliga odhan lahayd ilaahu naarta naga badbaadi inta dhimata iyo inta noolba allahuma arxam almuminiina walmuminaat alxiyaa minhum waa xilligaad ku ooyi lahayd inaad qof unaxariiso laakiin xilligaad ooyi lahayd waad aamusnaanaysa sababta gaal baa ku baray dee yahuudi baa laftigaaga garac garac dhalaya marka kaan la hadlayana waa garac uma la hadlaya intiina xalaasha lama hadlaya marka waxa weeyaan taana ha layska ogaado marka isbartiimad aada isugu timaadaan dadkiinan dhowhan ee xoolaha ee meesha laysgu wada keenayo ee korba dhinac loo wado
dawladdiis kala hadla shacabkiina wada aqal baa leedinaa ka hal mar oo isu wada taga oo midkiina dhaxmar dadku hay ilaahdo war waa max meeshana soo imanana iyo waqti lumiskan iyo ciyaarahan iyo dhalinyaradan soo ururana maanu dhalinyaradan ku bada soo ururana maanu ururana inay qoriyo qaataan diris cusub loo wada xulo leedo oo wakaal shabal ka sidigantahay orda koortaga argisada ka sidigantahay orda koortaga laakiin aan aan ciyaar ciyaasiin ku bada xidigna waxa ciyaaraan ka mashquulan al shabab dhinaca naga waarsato dadkeena ha baabiso waa aqligiina moogtahay waxaasi marka dawladda la hadlaya dad toojiya dadkan ka mashquulsan tihiin ama dadkan aan mashquulnaan iyo shacabkan dhowaanad mashquulnaan korba nacu wadan joojiya ila soomaalidu waa ari ari baa tiin korba nacu la idin wadaay idinkuna kaca oo toosa imisa korba la hadlaya ka toosa meeshan oo joojiya waxa dadka ka mashquulsan iyo wadanka ka mashquulsan hadana waxa leedin ilaahay baad baryaysaano ilaahayow wadanka noo hagaaji laakiin kubad baan ciyaarana ilaahow wadanka noo hagaaji laakiin waan iskeer cadceedsannaayo liidan iskeer jibsibsanna cadceed oo ilaahow wadanka noo hagaaji laakiin beerta jacaylkan iskaga shukraansanna sawir iska gelgelna snapchat dhac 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 dahaday ilaahay nuu ku leeyahay aan ku hagaajin doonaa iska kiis aan ku hagaajin doonaa war kuma hagaajinayo ilaahay soo doonu yaala uu ku hagaajin karaya adoo iska fadhiyo waxba qabanayn wuu karaa cid kuma qabsanaysa isaga oo cidima maamusha ilaahay oo cid odhanaysa day maadaama qofkaas shaqaysan ilaahow maxaad ugu qabtay ma jirto ilaahay cid maamulaysa ma jirto wuu karaa laakiin sida adiga laftigaagii buu ku leeyahay dee kaco itus inaad rabto sidaas qoriga qaado oo inta alshabaab koortatood ku cararto allahu akbar gaalka gaalku dhalan diidaya ilaahow tawakaltu calayka balun ilaahay ku caawin waaye marka ila magaciisa ku dhawaaqday laakiin si ord kubad ciyaaro allah gool baan dhaliya laakiin ilaahow alshabaab naga qabo allah liidan kusii socdaa laakiin ilaahow alshabaab naga qabo ina dhexda noo gasho ina qarxiso haadi lo caqligiini war nabadgelyaal idin leeyahin mayow saasaan idinku ogahay intiini dax ku qaadanaysa intiina kalena dee dulib